way qof la jecel yahay ayaa loo soo ordaa anigoo kaliya ayaa u ordaay anigoo kaliya ayaa raba anigoo kaliya ayaa jecel iyada hadaan la joogo hadaan ka maqanahay hadaan soo waco hadaan soo wicin isku mid ayay u qisadan waxay la soo wadaagay wiil ku nool burco xoraay familkayga waxay ka koobnaayeen lix ila dhalatay aabbahay iyo hooyaday hooyaday aabbahay iyo walaalahay dhammaan waxay ahaayeen dad hal meel ku wada nool waxaana ku dhashay meel burco dhanka badeed kaga jirta dugsigeenii qur-aanka nolosheenii caruurnimo waxaan la noolaa aabbahay iyo hooyaday walaalahay wuxuu waqtiga socdo ugu dambeyn waxaan imid magaalada burco oo xilligan u imid waxbarasho waxaan bilaabay iskoolkii waxaan ahaa arday waxbarashadiisa iyo fahamkiisa aad u fiican yahay waxaa jirta gabar dhanka hooyo aan qaraabo ka nahay oo aan isbaranay gabadhaa ma ahayn gabar waxbarashada ku fiican waxay ahayd gabar waxbarashada seegseegka ah in muddaha markaan aqaanay ayaan gabadhii anigu aad u jeclaaday aniga gabadhii waxaana dhex maray xiriir jacayl aad u qurux badan qofba kan kale uu ka fikirayo waan ogaa gabadha in gabadh waxbarashada maaragtay aan ku wanaagsanay inay tahay oo dhowr mar waxbarashada ay ka haraysay laakiin hadda waxay noqotay gabar anigu mustaqbal aan ka rabo oo aan jeclahay mar walbana inaan dhisto waxaan u qaban kara ku caawiyo ayaan go'aansaday waxaan ku dhahay waxbarashada maxaa sidaan ugu tahay waxay ii sheegtay culays badan dhanka fahanka inuu ka haysto waxaan diyaar u noqday inaan macalin u noqdo xilliga anigu aan ka sareeyey dugsiga sare ayaan dhiganayay oo gabagabayi ahaa weliba jaamacadan isku diyaarinayay waxaan ku dhahay diyaar waxaan u ahay wax walba oo aad u baahan tahay inaan anigu diyaar kuugu lahay waxaan diyaar u ahay inaan macalin kuu noqdo waxaan rabaa gabadhaan jeclahay gabadhaan daacada u ahay in gabdhaha faceeda aan ka hooseynin gabdhaha facaga siday yihiin si ka wanaagsanaa noqoto ayaan jeclahay way la qaadatay way iga ogolaatay xilliga xaafaddeeda iyo xaafadooda xoogaa ayay isku jireen waxaan go'aan ku gaaray in si online ah aan casharada ugu baro anigoo u noqonaayo macalin xaqiiqadii gabadhaa waxaan u noqday wax walba oo qof bidaadan ah loo noqdo waxaan u noqday macalin waxaan u noqday walaal waxaan u noqday jacayl wax walba oo qof bidaadan ah loo suubiyo ayaan u suubiyey mar waxaan siinayay farxad mar waxaan ahaa macalinkeeda mar waxaan ahaa walaalkeed mar waxaan ahaa jacaylkeeda xiriirkeena wuxuu ahaa xiriir aad u qurux badan waxaan ahayn laba qof oo isu kalsoon marmarka qaar markaa aniga iyada khilaaf yar un dhex maro xataa dhanka waxbarashada way gelin jirtay oo way caroon jirtay inay casharada qaadanin laakiin anigu waxaan ahaa qof mar walba ay ka go'an tahay in gabadha uu jecel yahay uu u sabro uu u dulqaato waxay ahayd gabar madax adag oo waxa ay go'aansato ku dheganaan jirtay anigu laakiin waxaan ahaa qofka mar walba u sabra xaqiiqdii wax walba ay ku dhegto anigaa iska dayn jiray si jacaylkeena iyo farxaddeena uu ku sii jiro waxaan u noqday wax walba heer waxa ay gaartay ay dhahdo macalinka iskoolka cashirka uu dhigaayo sabuuradda markuu ku qoraayo inuu ii sharxo uma baahni oo waan aqaanaa anigu mar walba xooggeyga ayaan gelin jiray maskaxdeyda ayaan gelin jiray waxba kamaanan hagri jirin hadday dhaqaalo tahay wax walbay u baahan tahay waayo gabadhaan waa gabar aan runtii anigu si dhab ahaan u jeclahay way jireen dumar badan oo xiriir ii soo bandhiga laakiin aniga xaqiiqdii iidaan si dhab ahaa u jeclaa qof walba oo xiriir ila imaada waan u sheegi jiray inaan gabadhaa jeclahay waxaan ahaa qof jacaylkiisa ku faana waxaan ahaa qof jacaylkiisa aanan qarsanin waxaan ahaa daacad wax walba u huri kara jacaylkiisa dhib walba oo imaadana inuu kaga gudbo jacaylkiisa diyaaru ahaa wuxuu waqtiga socdo waxaa jireen wiilal ilmo abti ay yihiin oo xiriir jacaylaa u soo bandhigay xaqiiqadii way ii sheegtay waxaan ku dhihi jiray u sheeg inaa xiriir leedahay marmarka qaar waxaa dhici jireen gabadhaa darteeda aniga colaad laygu qaado anagu laakiin waxaan ahayn laba qof mar walba oo u muuqdo sida jacaylkooda ay u fiirsan lahaayeen culays walba imaadana si wada jir ah ugu gudbi lahaayeen qofkii aan kari weyno wuxuu go'aan keenahaa inuu balog wada saarno waxaan ahayn laba lamaane aad isku jecel isku faraxsan wax walba isla wadaago xaqiiqda waxay dhihi jirtay gabdhaha asxaabtayda mar walba markay dhahaan adigu cashir walba waa taqaanaa waan u sheegi jiray waxaan dhihi jiray wiilkaan xiriirka leenahay habeenkii isaga ayaa macalinaya casharada maanta macalinka uu dhigaay hore ayaan usoo qaatay isaga ayaa i baray xaqiiqdii gabdhaha way ka maseeri jireen waxay dhihi jireen anaga wiilasha aan la socon waxba nama baraan waxay dhihi jirtay xaqiiqdii waan kugu faanaa waxaan dareemaa inaan wiil fiican wiilasha kale ka duwan aan haysto xaqiiqdii waan kugu faanaa waxaa ii tahay wax walba bilaawgii markaan ku baranayay waxaan ahaa gabaraan waxbarashada ku wanaagsaneen xaqiiqdii dhowr iskool ayaan galay waan ka bixi jiray maalintaa adigoo ku bartay waxaa igu dhiirigelisay waxbarashada wax walba ayaad ii noqotay waqtigaaga ayaa ii hurtay ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo waxaan dhihi jiray aniga wax walba waxaa iga qiimo badan adiga farxaddaada abaalna waxaa ii ah aniga adiguba haddaan ku haysto aniga wax adigu kaa qaalisan
أرادنا يا ملح حقيقي وحايهن لبقوا فؤادي سو فرحسن مرول بقى إذا إيش هكتا إنا أنا وحوق بنايو أنا ون مرول بقى دذال كي جايان ودي جري سدى نفتي إذا وجود دذال أيو إن كبدن أيان وجود دذال جري ولي جد وحي أباهتي ما أنا وين سدى ندونان كوكانو حقيقي أنا جو أرضى أيان شغينا أي وحول بقى أنا هلو كم هجري جري وح الله وحي أباهنت هاي واسين جري أذبان وجو كرسونا وكرة جوينا جعل كذا مالي ما مالي تقدم بيسو وحي نقنا يمدي وصي زايدة لبلا ما أنا آدي سوق كرسون آدي سوق فرحسن وقتي والبوضة شيء كيستا وقتي والبو فرحدة وضا غيب صدا وحس برا مرغورا أيا قبدي أن وناجا كوجا بلا ما هي جعل كي أحد جمال وضا دجنة مرو والبئي جرتي وحول بقى يا إيتها أيا إثبتش قبدي أن جرناي أمان جرتي وحن أقبنا أيو كفان جرتي هير وحي جرتي إننا تلفون كي قبنا حد هي قبته إن سفي عن إلى هاد لينين أكله محاجرو محكو قدعي وحن هن لبلا ما أنا وصدا بها سو جعل وحول بقى ين كاركتي حوجيجا أغليجيجا قنتي ذا جيب كيجا لما أنتوا ذا حجاجا ين صوديجي وحن كاها غير ما قانو هدي أجران وحاي يقول بسطي هدي أجران وحد يقطع بنيسد ديارو حنوا هاي وحول بقى ذي وكفر حسنتها إن صوبيو لكن وحن دري ما يا مدوين كي وجدن بيجي هداك صوّع عينا تلفون كي يجا قبنيين هدا يجا قبني سيدنا سجال جير تبان جير لبي تبان مرة أناك صوّع كدي بيجا قبني ساعة وحير هدا إلى هذا شن جاواد إلى هذا هاي أنا هذه وساعين سكو ماهين أنا هذه قبل ما ذي أحد يجي أعمال وضد يجا نسران ماهين محاكو قد عايشة وحبي يقوم مدعو أنا جا قدر إنسان إنك بدي إيش بدي شيء جعل كي حرير كي أفرت الصنوع أن سودني أي غروح ذي بدنا أو مالين بمالي تقدم بيسو يصير لي مايو حق ذي مرب أي قبتي وحنا هاقف جعل هايو أنا غوسنيني استقول لي بسنايو أركايو هذا نما ركتي أنا صبريني ويا أفر صنو أي نوحول بأهري سهلا بنك جسبري واي وحنا سكود ياي مرول بائنا وناجيو وحنا ربي جعل كي ينو جرو waxaan rabaa farxadii 4 sano aan kaga aqaanina dib u soo cushto laakiin anigu kaliya ayaa ahaa qofka dhimanayay anigu kaliya ayaa ahaa qofkii murgaayay safar ayaa soo galay waan baxayay tir anigu jacleysanin ayaa baxday hadaan waco telefoonkayga qabato wax yar ila hadasho waxay leedahay adeerkay ila joogo abtigay ila joogo haduu abti kula joogo mana ila ma hadli kartid miya waxay ku tii halkani waa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiya qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noode una share gareey asxaabtaada haylobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ahaa subar carab